بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب شرفت الملك استجوبتي وحني وسلام سلام سلامك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون شرويل سوماليات أي لودلي ودن كيوغاندا walaalayaal Soomaali sa u tihiin waxa loo baahan yahay waqtigaano kala waqti xasaasi ah loo jiraa waqti waxa loo jiraa kala guur ah waqti waxa loo jiraa doorasho marka waxa loo baahan yahay inuu is ilaalisan wiil Soomaaliyeeda la dir wiil wiilkan waa la dir wiil midna waa la dhaawacay maxaa yeelay wiilka hadda diloobis waa dil qaab darnaan madaxaas waa ka dilaacana caloosha dhan waa ka dilaacsanay lama ogaantaa waxa uu sameeyay waxa malaya bangad iyo waxa sameeshan dila marka walaalayaal waxa loo baahan yahay waqti xun oo socotaan luuqyaha dadka xaafadaha ma u badiyin xaafado luuq luuq la dego meelaha bulaacada kambaalo waa iskurara waa taqaaniin meel jaanis maal laakiin xaafadaha luuq luuq ninkii degan waxa loo baahan yahay simir oo qof kasta soomaaliyeed inuu maalmaha is ilaaliso oo taxadir weyn samayso markasta waxaa ugu soo celinaynaa inuu is ilaaliyo maalin kasta waxaa arkaynaa qof la dilay qof dhintay qof dhaawacmay maalin kasta marka dilku waa badan yahay dilkan hadda qofkan la dilay qofkan la dhaawacay iska dhaafay boqolaal aragnaa oo maalin kasta dilkooda iyo dhaawacooda marka waxaa loo baahan yahay inuu is ilaalisaan is dejisaan nin kasta gurigiis ku hakado hal maalin keliya noo dhe maalinta khamiista ee dhaceysa codbixiyaasha maalintaasay baxayn ala doorashada la gala waxaa laga yaabaa natiijada inuu horta waa la kala ogaanaya boontiga waa la kala ogaanaya habeenkii maalintii oo jimco oo kale boontiga waa la kala ogaanaya laakiin natiijada asniinta oo kalenta guddi doorashooyinka ku dhawaaqa marka inuu nin kasta xaaladiisa xaalada isdejiyo oo gurigiisa isku hakiyo waxaa laga yaabaa meelaha oo buubux oo kale iyo banaanbax iyo waxaas oo kale haddaa aragtaan waxaa loo baahan yahay nin kasta gurigiisa inuu hakado oo gurigiisa is ilaaliyo oo siibir markaa magaalada soo aadayso qiimeen iska qiimey magaalada soo wac dadkii xaafadda u socota sii wac wadooyinka bal iska fiiri booda kaleeda iska soo raaca war is ilaali haddaa soo socoysin gruub soo raaca soo lugeeya laakiin waa inuu ininku xaalada qiimeysaan looma baahna waqti aanu kale waa waqtiga gacmaha la isqabsanay waddan shisheeya joogna waxa loo baahan yahay waddanka xaaladiisa inoo la socono oo jebiga oo kaleenta inoo xaaladiisa la socono waaye meenaas si isku ilaalino oo anaga naftadeena ka taxadirno markasta waxa ugu soo celiyan waa intaas marka soomaaliya ininkaasi ilaali karo cidna ilaali karta male nin kasta nin caqli galaa meeshaan nin kasta waa nin weyn oo maskaxdiisa shaqaynayso oo meeshii xun og meeshii qalad oo ka socda iyo meeshii dhibaato ka socotana iska ilaali karaatiin marka ciyaalka yariisko meelaha laamiga loo dirsaana maya bal xaaladda berito arbaca waaye saadanba khamiista codbixiyaasha bilaabanayay marka inuu isdejisaana loo baahan yahay marka dib simbiri waxaa loo baahan yahay marka taxadirka aad u fiican yahay anaga waa is ilaalina haweennimow iska dhaafa inuu aadaan haweenkii waa wax wax dadka la dilay waa haweenkii iyo maalintii xataa waa la dilay ma badna laakiin haweenkii faanka iyo waxaasoo dhalinyaro iska dhaafa dhalinyaronimada iyo been ii sheegan dhalinyarnimada iyo been ii sheegan marka waxaa loo baahan yahay simbiri inuu is ilaalisaan oo dhalinyaraa tahay magaalada casha kasoo doonan kartaa casha hadda waxaa dhigan kartaa war ilaahiyo maa jabaati waxaaso guryaha ama waxa ku samaysid malaay badan qaata guryihin iska dhigta waxaasoo gata islays iyo waxaasoo qaleenta waxaas guryihin iska dhigta dhalinyarsa u tihiin waay maqaayadaha ka cuntiin waa ognaa laakiin labadan biri waa inuu guryihin ama diriskiin oo kaleenta waay wax ka cunteysa wax problem male marka nin kasta dhibaatada markay soo gaarto nin kasta soomaali dhibaato soo gaarto anigu waana saameeya marka ininkan waxaa loo baahan yahay marka inuu is ilaalisaan haweenkii orodka iska dhaafaan maalin dheer iska jiifataan 12 sacbo guriina iska imaada maxaa burbalani gelina maxaa buuqna geliya meeshaan qaxooti ay ku tihiin waa dad oo magangeli la siiya marka guriina ku akaada waxa aan shaqo ku leenaa mala anaga siyaasadan iyo arrimahan wax shaqo noo leh mal anaga inuu is ilaalin keliya leenaa waxay ka dhacday waxba kaama quse hebel iyo hebelna cidna siyaasada cidna taageerin cidna ay ku gelin baddaas dhan ay gelin baa ninkii soo bax waa ninkaa marka waxbo awarta ninkii qaba muxuu ku yahay adeer leeba marka waa kaaya bal isdejiya scrab noo saara noo laa gareeya asxaabta sharafta ee markasta waanay naga tahay xasuusinay naga tahay digniinay naga tahay marka waxaa loo baahan yahay marka waa kaaya anagana inaan noola qaadataan oo noola fahmi doontaan asxaabta sharaf kale scrab noo saara noo laa gareeya gruubka lagu sii gudbiya bal waa kaaya asalaamu calaykum waraxmatullah tacaala wabarakaatu.